dowladda Soomaaliya ayaa wixii dejisay qorshihii gacanta loogu dhigi lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taas oo in ka badan 15 sano gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan militariga waxay maanta ka dirtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo galabta gaaray caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb. ciidamadan oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan oo aan si rasmi ah loo ogeyn tiradooda ayaa ka baxaya magaalada Dhuusamareeb, waxayna kaga sii gudbi doonaan deegaanno iyo degmooyin ay qayb ka yihiin Ceelbuur iyo Ceelgaras. deegaanada la rabo inay ciidamada ay gacanta ku dhigaan ayaa muddo badan waxay ku jireen gacanta Al-Shabaab, waxaana magaalada Ceelbuur lagu tiriyaa inay ka mid tahay magaalooyinka saldhigga u ah kooxdan. dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika, ciidanka maanta ka baxay magaalada Muqdisho iyo howlgalka xoreynta Ceelgaras iyo deegaanada hoos yimaada Ceelbuur, waxaa hogaaminaya Maxamed Xaashi Canshuur oo ahaa taliyaha deegaanka Daarussalaam iyo taliye ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Yaqshid. qorshahan ciidamada loogu qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgal la doonayo in guud ahaan looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ku xeeran. gobollada Hiiraan iyo Mudug ayaa waxaa ka socda kacdoon ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay isku dhaceen qabiilada halkaasi dega iyo kooxdan, taas oo bilaabatay markii Al-Shabaab ay dhac u geysteen xoolo dhaqato, isla markaana ay lacago badan ay ka suurabtay dadka deegaanka. tan iyo markii uu kacdoonkaasi bilowday waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ka tirsan Hiiraan, waxayna dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in howlgalkan ay ka dhigto mid safmareen ah oo si isku mid ah kaga bilowda dhammaan gobollada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inay qaadayaan guluf karin ah Al-Shabaab, lamana yaqaana sida ay ugu dambeyn ay uga dhabeyn karaan ballanqaadkooda. Al-Shabaab ayaa muddo dhowr sano ah gacanta ku haysay Ceelbuur iyo deegaano kale, inkastoo xilligii madaxweyne Xasan Sheekh laba mar laga saaray. waa deegaano ay ku xidhidaysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo dhowr sano ah ay maamulayeen, waxayna Ceelbuur ay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee deegaanada Galmudug iyo Hiiraan. haddii ciidamada ay qabsadaan deegaanadan, waa fursad kale oo ay ku qaadaan shacabka, taas oo in muddaha deegaanadaas ay doonayeen in mar un laga saaro Al-Shabaab iyaga oo xor ahna ay arkaan. culayska Al-Shabaab ka haysta Hiiraan iyo qaybo ka mid a Galmudug ayaa ku sii kordhay kooxdaas, waxaana maalmihii la soo dhaafay ay lumiyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolladaas. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.